Somali hanno rato. Somali hanno rato. Somali hanno rato. Somali lima wixii ka hooseeya ninkii la yimaada hadinto. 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 ciidanka gorgor oo ay rabeen inay qortaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo wax tacsiira inta daawacaana ilaahay hawgooga dhayo waa soo aragnay waa soo maray isbitaalka waa rooyihiin daawacoodu ilaahay ayagana ha caafimo adinka waxaan idinka rabnaa saakay raggii inla la qoray yaa qabiil lagu qoray oo ree hebel lagu qoray maydu ku jira wax reer ku jeedi waa ree hebel lagu qoray maydu ku jira soomaalinimama laydinku qoray waxaa laydinka rabaa soomaalinimo waddanka inaad ku difaacdaan soomaalinimo wilasha naga dhintay inaad soomaalinimo ugu caartaan haddii ilaahay yidhaahdo waxaan ka soo ballanqaaday inta dhaawaca fududa haddii ilaahay yidhaahdo caafimaadaan ayagana in ciidanka laga dhigo oo weliba gorgor laga dhigo insha allah ayadooda waa la qorhayaa ayagoon saf gelin ayagoon dhibaato marin insha allah haddii ilaahay yidhaahdo waxaa laga yaabaa inuu raacaan dhaafay laakiin raaca kaloo la qorhayo biidnillaahi alkariim shuruud la-aan baanu uga dhigaynaa gorgor insha allah haddii ilaahay yidhaahdo dhaawaca culusa dowladda waxaa nagu weydiin doonaa haddii ilaahay yidhaahdo wixii shaqa ah oo ay qaban karaan dowladdu inay ka ballan qaaday insha allahu ayaguna waxay qaban karaan haddii ilaahay yidhaahdo ay dowladdu ka warqabto insha allahu biidnillahi alkariim waxaanu idinka rabnaa marka tababarka aad aadaysaan iyo ciidanka aad aadaysaan oo intii caafimaad baa laydin marin doonaa check up baa laydin marin doonaa howlo badan baa dhiman laakiin intii ilaahay ku guuleeyo nin daraag cabo ama sigaar cabow booska ha naga buuxin waxaa dhimanhaya oo loo dhimanhaya oo loo dhimanhaya waad arkaysaan waa in nin walba waddankiisa difaaco marka nin waddankiisii difaaci lahaa nin daraag cuno ama jaad cuno ama sigaar caba waddanka ma difaacayo run baan idiin sheegaya ninkii intaas lehow booska ha naga buuxina noodaa waxaan ciidanka ka rabnaa sida laydinku soo xoray soomaalinimadan waxaan u ilaalinaynaa nin balwadle waa iska ilaalinaynaa ma rablo ii sheeg balwad waxay kugu tarayso maxaa jaad kugu tarahayaa maxaa danaa kugu taray muxuu sigaar kugu tarahayaa oo aan ahayn inuu asaagaa kaa reebo kuwa hadda ciidanka gorgor oo yaanu bishaan ruqsaynay maxaan ku ruqsaynay daraag baa ku ruqsaynay haddaad tababarka soo qaataan oo daraag laydinku arkaa ruqsaatii maxaa faa'iideen marka qofka aan balwadda lahaynu dadkiisa iyo dalkiisaba waa anfacahayaa waxaan ilaah ka rajaynaynaa intii ku guulaysata oo ilaahay u qadaro inay ciidamada ka mid noqdaan oo ciidanka gorgor ka mid noqdaan inaad ku fakartaan dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna inaad difaacdaan cadowgaas ilaahay naga qabta ilaahay ha naga qabta waa cadow ilaahay abaar keliya ma ahan inaad wuxuu rabaa xoog iyo ciidan iyo ficil in laysaga qabto ficilkii iyo xooggii iyo ciidankiina adinka wey waa midka idinku jira oo laydinku soo xulay